kulan saacad qaatay oo ay xisbiyada u ciidiyay wadani ku yeesheen xarunta guud ee xisbiga mucaaradka ay wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid ay labada xisbi kaga arinsanayeen muddo kordhinta loo sameeyay golaha wakiilada iyo guurtida ee jamhuuriyadda Soomaaliland markii uu kulankaasi soo dhamaaday waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo sidoo kale Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee u ciid Master Abiyan waxayna warbaahinta u akhriyeen warmurtiyada ay labada xisbi ka soo saareen muddo kordhinta loo sameeyay golaha wakiilada iyo guurtida ee Soomaaliland shiray maanta oo ay taariikhdu tahay 24ka bisha 12aad 2019 isugu yimaadeen labada xisbi mucaarad ee u ciid iyo wadani hoggaankooda sare waxay ku lafaguureen kagana arinsadeen muddo kordhinta siyaasadeysan iyo xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalku galay waxayna isla garteen qodobadan soo socda kow sida la wada ogyahay golaha guurtidu waxay fadhiyeen 24 sannadood doorasho la'aan iyadoo ay muddo xiroodkii loo doortay uu ahaa 6 sannadood oo keliya halka golaha wakiiladuna ka fadhiyaan 14 sannadood doorasho la'aan iyadoo muddo xiroodkii loo doortay uu ahaa 5 sannadood waxaa nasiib darro ah in maantana muddo kordhin saddexaad oo saddex sannadood ah iyo 2 sannadood ah loo kala kordhiyay golaha guurtida iyo golaha wakiilada iyadoo aan wax talo ah laga weydiin xisbiyada mucaaradka iyo daneeyayaasha kaleba iyada oo muddo kordhintan iyo dhacdooyinkii kale ee soo taxnaa 2 sano ee u dambeeyey ay muujinayaan in geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka god dheer lagu riday sidaa daraaddeed waxay labada xisbi daadifaynayaan oo aanay sinaba ku aqbalayn muddo kordhintaas sharci darrada ah ee gacanka rimiska ah ee saaka ka soo baxday golaha guurtida labo labada xisbi mucaarad ee u ciid iyo wadani waxaa u caddaatay in madaxweynuhu taladii maroorsaday dastuurkii iyo sharcigiina si badheer ugu tuntay dalkiina ku maamulayo hannaanka litaalisnimaha saddex xisbiyada u ciid iyo wadani waxay cod dheer bulshada reer soomaaliland ugu caddaynayaan inaanay wax wada shaqayn ah la yeelan doonin komishinka doorashooyinka qaranka ilaa inta laga saarayo xubnaha aan buuxin shuruudihii sharcigu dhigayay afar labada xisbi ee u ciid iyo wadani waxa ay sameeyeen guddi wada jir ah oo ka soo tala bixiya tallaabooyinka lagaga hortegayo muddo kordhinta danaha siyaasadeed ku timid iyo talamaroorsiga ee baal marsan soo jeedintii ay isla garteen dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ahayd muddo kordhin farsamo ahaaneed technical extension oo ahaa 10 bilood waxay labada xisbi ee u ciid iyo wadani si wada jir ah u cambaareynayaan xarig kasta oo sharci darro ah oo muwaadiniinta lagula kacay iyo weerarkii ku dhacay xisbiga wadani ee lagu qabsaday xaruntiisa sifada sharci darrada ah laguna xirxiray mas-uuliyiintii sarsare iyo taageerayaashiisiiba muddo kordhintu waxa ogeydeen tala wadaag baa laga yeelan jiray xisbiyadaa loo yeedhi jiray waa hadday timaado waxaa la odhan jiray maxaa loo baahan yahay kadibna waxbaa la isla garan jiray waxaa la isla gartay shirkii u dambeeyey ee ku qabsooyay madaxtooyada heshiis ka soo baxay 10 bilood baa la isla gartay 10 bilood ee la isla gartay waxa weeye gaaliya islaamba la ysku wada ogaa maanta waxaan ahayn baa soo baxay 2 sannadood baa la kordhiyey oo ah wakiilada iyo 3 sannadooda guurtiga ah waa khalad waa waxaan lagu heshiin waa waxaan u cuntamin sidii uu ka dhawaajiyey Abiyan ee qoraalka ku xusnayd 14 sannadood bay fadhiyeen iyadaan doorasho dhicin maanta maxaa lagu kordhinayaa maxaa loo cuskanayaa walaalay wax loo cuskaday la garan maayo waxaa muuqata talamaroorsi sidii qoraalka ka mid ahayd talamaroorsigu dee wuu muuqdaayo madaxweyne muuse waxaa ka muuqata talamaroorsi waa arkayseeno reer soomaalilan oo mudankiisii ah ayaa u tegey oo aan mar lahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo mid waliba farmadho kale yihin hadda saddex waxa weeye guurti oo kala dambeysa ama saddex odayaal oo ergaah oo kala dambeeya ayaa noo yimi mid waliba wuxuu lahaa ergaanu nahayo waxaan u soconnaa reer wadani una suga isu soo baxa iyo hawsha joojiya na suga waan u tegaynaa midkoodna albaabka ugama gelin laha hadda ilaa hadda midkoodna wax la sugaya waa meesheeda ilaa hadda albaabka ugama gelin waxay muujinaysaa malaha madaxweyne muuse wuxuuba u yaqaanaa fiicnaan iyo raganimo iyo adeyg buu malaha u yaqaanaa adeygu moodi jiray ay sheegan jiray ayuu yaqaanaa adeygu waa qofka ku adkaada cadowgiisa maaka shicibkiisa ku adkaada madaxweyne waxaan leenahay daadad salaad bilaaweysaha tukani
شروطها شروطها صلاة دلوقتي أقبلها سوما أي ويسه دكوته أو إسلامي دكوته شروطه حتى يبوحين وعين وما هي حسبية ولا تعين ورنا كانوا شروطي ما يبوحين قار كمدي والكو عن بوحين بعلاقة بصدق هو بوحين بعلاقة بصدق شروطي ما يبوحينه وحسبية هنو حسبي بو شلا يا هايو نن حسبي قاعد ينقر قاعد ما ينندحه سيدا شرع قديم الحديث مدحوين موسى ويري أنه كل جيبان قعنت كبدة كود علينا يا ده وحي كصوب بحات تاريخ ده غريدون تي أنا قحبان نقصي وما تنت حريرك وصار تلفزيون كمدح بنان ستار تي في هرجيسا.